barakacayaasha kaamka deegaanka ululeeya gobolka togdheer ayaa sheegay in aanay muddo badan helin gargaar iyo waxtar kaga yimaada xukuumadda iyo guud ahaanba hay'adaha kale iyadoo deegaankaasina ay seejiyeen roobabkii ugu dambeeyey ee daay oo sababtay biyo la'aan horle oo soo food saartay bulshada deegaanka ululeey ayaa waxaa arrintaasi ka damqaday guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka somaliland cabdikariin axmed xinife waxaana uu saaka soo gaadhsiiyey saddex booyadood oo biya qaar ka mid a bulshada cuqaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha ee gobolka togdheer ayaa guddoomiyaha uga mahad celiyey deeqdaasi iyagoo baaq u diray cid kasta oo danaynaysa inay ka soo qayb qaataan waxtarka baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi ululey tuulada ululey dadka halkan tubani waa dadkii barakacayaasha ahaa ee ay xooluhu ka baxeen abaartii abaarta waxaa u dheer iyaga waxaa u dheer in aan muddo laba sannadooda wax roobi helin oo roobku seegay waxyaalaha ugu daran ee meeshan ka taaganan kula kulanay waxaa ka mid a biyo la'aan cunto la'aan hoy la'aan wax allaale wixii aasaasiga ahaa ee ay dadkaasi u baahnaayeen wax allaale wax ay ka hayaan ma jirto maanta waxaan halkan ugu qaybinaynaa hadalna inagu mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha gobolka togdheer saddex booyadood oo biyaah oo uu soo diray guddoomiyaha barakacayaasha qaranka cabdikariin axmed xinif saddexdaa booyadood uu soo diray guddoomiyo ayaa ah wixii ugu horreeyey ee kaamkan magaalada ululey soo gaadha wax kaloo haba yaraatee soo gaadhay ma jiro guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha cabdikariin taasoo ah baaqii aanu dirnay dadkan qaylodhaantoodii uu ka soo jawaabay oo biyaha u soo diray saddexda booyadood wixii kale ohalan waxaan filaynaa inuu soo dirayo sidaa daraaddeed aad iyo aad baan uga mahadcelinaa dadka halkan degani oo dadkii markii horena abaarta xoolo ka saartay muddo laba sanada imika roob ma helin marka hore waxaasna dadkii xoolaha loogu ballanqaaday xoolaha loo idiiminayaabay ahaayeen imika markay abaarta gugudhoodna roobka seejiyey deyrtaa seejiyey wixii hayeenba waa ka baxeen dambeeyey abaartii horeto wax roobi meeshan ma helin marka intii u harsaneyd markii abaartii horeto ka soo hadhaynaa labadaa sannadood ayay ka raacday marka wixii ugu horreeyey u yimaada waa saddexdaa booyadooda biyaha ee guddoomiyaha barakacayaasha cid kasta ay qusayso iyo cid kasta oo qurbajoog iyo qulqulchoog iyo hay-adaba cid kastaaba inay ka qayb qaadato dadkaas sidii loogu samayn lahaa duba dejin wixii aanu haysanay way naga baxeen ilaahay baa mahad lahaayo dee loogu mahadnaqaya maanu lahayn farahaanu ku haynay hanti la'aan ayaanu isla fadhfadhinay halkii xooluhu nagaga baxeen hanti la'aan baanu fadhinay hoy la'aan baanu fadhinay masaarif la'aan baanu fadhinay reerkii ay afar neefo hadhay ama toban neefo hadhay waa saddexii sannadood abaartii intii ka dambeysay waanu laasanay masaariif baanu ka dhiganay dowladinama gacan qaban hay-ad nooma imanin wixii sidaasay nagaga dhammaadeen ilaahay mahaddii saaka waxaanu haynaa biyo ilaahay mahaddii waanu sugaynay saaka inaloo keeno biyo waa noo keenteen mahad aad iyo aad u fara badan agoo ah ululey aan noo imanin biyo iyo baad guddoomiyaha barakacyaasha maanta wuxuu noo soo diray saddex booyadood oo biyaah wuu ku mahadsan yahay halkaa waxaan ka farayaa guddoomiye waad ku mahadsan tahay cabdikariin axmed xinif oo ah guddoomiyaha barakacayaasha oo ku mahadsan maanta kow waxqabadkii koowaad maanta nala qabtay oo biyaha noo soo diray saddexda booyadood dadka reer ululey waa dad aad xooluhu uga dhammaadeen oo aad u baahnaa oo laba sano abaartii hore ka dambeysay ay haysatay labadaa sane abaartii hore ka dambeysay ayaa annaga degaamada togdheer noo dheer waxaanu codsanaynaa dadkaa bacadkaa tuubaha yaryar in iskuulka hadh loogu sameeyo odoor loogu wareejiyo oo macalimiinta mushaar noola siiyo siduu iskuulku noogu nagaado waxaan kaloo codsanaynaa xanaana dad ma lihin oo tiyo xoolaa ma lihin oo in rug bilays naloo sameeyo wixii baahiyaad ka jira aanu sheeganay in dhaqsana lagu soo jawaabo rabnaa oo ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee somalilan waxaanu ka codsanaynaa inay deg deg noogu soo gurmato cabdikariin axmed xinif oo maanta noo soo bilaabay booyadii ugu horreeyey biyihii dadkaa barakacayaasha ah annagu haddaanu nahay magaalada cabdibili xore umaanaan arag wax alla wax ka socda xagga dowladda maanta waa ilaahay mahadii dadkaas waddad liita abaar soo noqnoqotay oo in badan soo noqonaysay baa heshay maxamed mataan gabalaax aerial tv deegaanka ululeeya gobolka togdheer